ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya xeebta degmada Baar Dheere ee gobolka Gado ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada ayaa xilligan waxa ay heegan ugu jiraan sidii ay uga feejignaan lahaayeen falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca gudaha degmadaasi Baar Dheere. Laba xidigle Ismaaciil Sheikh Cali iyo laba xidigle Cali Cusmaan, taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ciidamada kula dardaarmay inay sii kordhiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee deegaanada gobolka Gado, gaar ahaana degmada Baar Dheere ee maamulka Jubaland. kitaabka ay sheeganayaan waxay sheegayaan walaa yatajaawazu iimaanuhum xanaajirahum buu nabi calayhi salaam iimaankoodii islaamnimadii iyo diinta ay ku sheeganayaan halkaas kalxamay ma dhaafsiisna. War ilaahay in ku dhaarin qof islaam oo diin leh oo kalxamaa u dhaafsiisanta, miya qof islaam inta soo qabta gowric oo laa ilaaha ila allahu leh? In aan ma taqaanaay aan adkaysanno khawaarij hadda isma baranayno annagu, dagaal dheer baa la soo galnay oo gobolkan ilaa laga soo bilaabo cirifkiisa, intaas rag badan baa ma taqaanaa ku shahiiday, rag badan baa ku dhaawacmay. Waxaa ogaataa garaafadii kaa gaarta khawaarij aaqaro inaad ku marayso siraadka ugu marka. Waxaan rabnaa nimanka noocaas ah oo la dirdeen ka waran masaakanta aan xabad isku bilowno laga carara ka waran. Nin lagu yiri jannaad ku gala hadduu gudbi, haddaad dishana jannaad ku galaysaa, inaad ka carata wax saxaba ah lagama cararayso. Oga carari laba jeeraba adigu jid fiican baa ku taagay, daadima tashhiid baa tahay. Wax sheekaana maaha, wax la sheego oo diinteena islaamka haysana noo sheegta waa ka adagtiin baa hubaa, aniga inaad ka adagtiin baa hubaa. Waxa yeelayna waxa waaye sheegaa ku socotaan xaqa waa. Waxaan rabnaa inaan dalkanaga iyo dadkanaga diintanada ka difaacno. Hadday isku dayaan oo mataqaanaa soonka waa ognahay waxyaalaha ay sameeyaan, laakiin mana lagu samayn karaan. Beelaha joogan baa ugu tegi doonaa. Waxaan ilaahay ka baryayno mar walbana annaba ognaaba inaan ka gacan sareyna. Waxaan aad iyo aad tahniyad iyo bogaadin ugu dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku diriray meesha la yiraahdo Udhig. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.